ee waxaa jirta lacag laga warsugayo lalahaa sheegi goorma soo dhacaya goorma lacagta la helaya dadka asxaabta qaar ay soo weydiinayaan maadaama ay ogyihiin in aan u ka hadlo ama macnaha maxaa la warbixin aan dhowr mar in la wadaagin okay horta lacagti meel fiican ayay maraysaa insha allahu haddii ilaahimo waxaa la heli doonaa ayaa laleeyahay haddii ilaahay idmo lacagta marka ugu horeyso la heli karo waxay noqonaysaa 20-ka bisha bismillahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu saxaabtida qaaliya ee ku xiran youtube channelka facebook iyo qof walba video aan gaadhay maantin kulligiin idinka walaalihi qaaliya aan jeclahay waxaan idinku soo dhoweynaya smraaga haddii aad youtube channel jeclahay facebook intaba haddii aad social media meel un rabto inaad iga soo baarto instagram tiktok snapchat facebook youtube waxa dhan wada asm braag aniga asm braag un baad igu soo baaraysaa meel walba oo aad social media rabto inaad igala soo xiriirto ama aad igu soo darsato insha allah haddii ilaadmo walaalihii igula soo dhaweey asxaabteena ku cusub ee ku cusub youtube channelkeena facebook jeer muqaaladeena iyo warren barnaamishadeena walaashayda muqaalkii soomaali hadday tahay markii ugu horreysay ood arkaysa videoskeena muqaaladeena barnaamishadeena iyo weliba channelkeenaba waxaan kaa codsanaya channelka subscribe ule sidoo kalena beelka furatada la socoto videoska dambe aan soo dhigi doono insha allah haddii ilaadmo oo weliba runtii anigu aan u arko inayyihin kuwa dhaxalgal u ah ummadda soomaaliyeed meel kasto ay ku nool yihiin sidaa salaamada walaalahi waxaan ka codsanaa video si share garisaan laa garisaan commentani rabtaan dad yeesaan wax talaa amad salaami xitaa su-aala adii qabtaan talada adiga ayaa ku noole iyada kuguma noola marka insha allah haddii ilaadmo wixii tala ah inaan videoska ka bedelo barnaamijyada ka bedelo barnaamijyada cusub aan kusoo kordhinayo waxoo dhan haddii ay yihiin insha allah haddii ilaadmo ila soo socodsiya wixii aan kusoo kordhin karana waan kusoo kordhinaa wixii aan ka jari karana waan ka jarinaa anigoo taladiina fiirinaya okay maanta waan degdegaya si aad arkaysaan waxaan u degdegaya waxaan idin wadaa good news waxaan idin wadaa war wanaagsan waxaan idin wadaa arrin runtii aad u dheg taagayseen oo aad warbixin ka sugayseen arrintaasoo waxaa jirta lacag laga warsugayo lalahaa sheegi goorma soo dhacaya goorma lacagta la helaya dadka asxaabta qaar ay soo weydiinayaan maadaama ay ogyihiin in aan u ka hadlo ama macnaha maxaa la warbixin aan dhowr mar in la wadaagin okay horta lacagti meel fiican ayay maraysaa insha allahu haddii ilaahimo waxaa la heli doonaa ayaa laleeyahay haddii ilaahay idmo lacagta marka ugu horeyso la heli karo waxay noqonaysaa 20-ka bishaan hadda aan ku jirno waa macquul in la helo checks ama macnaha maxaa la stimulus checks ama lacagta caawimada ah 20-ka bishaan in la helo okay xaggee maraysaa horta aan kuu sheego historiga lacagtan usbuucii lasoo dhaafay horta marka marxalado kala duwan ayay soo martay mar waxay ahayd qarsoodi oo waa laga hadlaya waxaa lahaa lacagtaanayto biilal waxaa ku jira wax noocaas ayaa ku jira biilka oo dhan ayaan ka hadlayaa biil haddii aad maqasho lacag ha u fahmin dadkeena soomaaliyeed biil haddii aad maqasho waxay u fahmaan lacag la diro ama macnaha maxaa lahaay wax un lacag ku saabsan lacag keliya maaha waddanka maraykanka markaad joogto biil haddaad maqasho biil hebel ayaa sanad ku baasay ama house representative ku baasay haddaad maqasho macnaha waxaa loo jeedaa sharci ayaa loo jeedaa sharciga gudihiisa lacag waa ku jiri kartaa oo waxyaabaha sharciga kamid a lacagaa ku jiri karto sharciyo kalea ku jiri karo waxay rabaana ku jiri karo laakiin biilaa la baasay ama biilaa madaxweyneu seexay haddaad maqasho waa sharci wax la sharciyeynayo wfant soma okay marka biilkan waxyaaba badanaa ku jira unemploymentkaa ku jira food stampkaa ku jira waxaa ku jira oo kale section 8ka waxyaabaa aan u naqaanaa ku jira waxaasoo dhan ayaa ka buuxa laakiin hadda waxaanan ugu jeednaa oo aan rabno inaan ka hadalno waxa waaye stimulus check ama lacagta caawimaada okay horta lacagta caawimaada historigeeda waa taqaaniin sidaan ii sheegay mar qarsooda ayay ahayd waxaa lahaa biilka waxaa ku jiro mar waxaa lahaa ciyaalka haddii qofku caruur leeyahay 600 ayuu ka helayaa mar waxaa lahaa 500 ayuu helayaa mar waxaa lahaa qofka caadiga ahaaba 600 helaya laakiin hadda waa official waa xaqiiq inta lacagoo la helayo iyo waxaan ayaan idin haya insha allah hadii ilaadmo okay marka qarsoodidaas way kasoo baxday siaad ogsoon tihiin draft ayay noqotay draft waxaa la yidhahda biilka lasoo qoro macnaha maxaa lahaa ay sugaya in aqalada la horkeeno oo laga doodo oo la ansixiyo madaxweynuhu saas ku saxiixo oo aan weli sharci laga dhigan ayaa draft la yidhahdaa sharciga waxaa maqshaan u malaynayaa qabyo qoraal ayaa la yidhahda wax qoran oo macnaha maxaa lahaayey aan weli sharci laga dhigin oo official waxaan weli ahayn okay marka markii hore saasay ahayd kadib waxaa la horkeenay house of representative-ka house representative iyo senatka inaa kala taqaana ayaan u malaynaya laakiin micno ma laha waa wakiilada aqalka wakiilada ayaa la yidhahdaa aqalka wakiilada iyo aqalka odayaasha ama guurtida soomaalidu saasay isticmaashaa aqalka wakiilada ama baarlamaanka iyo guurtida ama macnaha maxaa la yidhahdaa iyo senatkana waa la yidhahda okay marka wax walba sharci walba marka la baasayo la rabo in la sharciyo kow waxay ku hormartaa wakiilada ama house of representative-ka ayay ku hormartaa kadib waa lagu hormariyey waa la horgeeyey way ka doodeen
kadibna way soo ansixiyeen iyadoon waxba laga bedelin sharciga sidii loo keenay isagoo ah ayay ansixiyeen. Sanadka ayaa loo keenay, sanadka waxay ahayd Fahrenheit, xalay, shalay iyo daraad oo dhan ayay ka doodayeen. Aad iyo aad iyo aad ayay uga doodeen. Dood runtii waqti badan qaadatay oo qaarkood daateen, sidii macnaha maxalla ay usoo taagnaayeen ee qaarkood daateen oo macnaha maxalla ay kuraasti ka dhaceen ayay gaartay. Okay, marka sidaad ogsoon tihiin sanadku waa tight. Sanadku waxa waaye laba, horta waxaa wataa barnaamijkan ama macnaha maxaa lahaay biilkan waxaa watay qoloyo dimuqraadiska. Marka waa inay awood u yeeshaan, waa inay tiradii helaan, waa inay macnaha maxaa lahaay dadkii, waayo wuxuu ku baasaa cod dheeri ayaa lagu baasaa sanadka. Cod dheeri marka lagu baasaa marka 50-50 way kala yihiin. Sanadku sidaad ogsoon tahay waxa waa 100 qof waa inuu meesha uu ka kooban yahay. Marka kontona waa dimuqraad, kontona waa republican, hadda tiradooda waa sidaas. Marka waxaa badanka markay saas u dhacdo dheeri ku noqda madaxweyne ku xigeenka ayaa dheeri ku noqda. Marka konton waa republican right now, kontona waxa waaye democrats, madaxweynuhuna waa democrats. Marka 51 saasi waxay ku yihiin qolooyinkan macnaha maxaa lahay democratska Joe Biden iyo ka tirsan yihiin. Okay, marka wax badan ayaa laga dooday. Aad ayaa macnaha maxaa madaxa iskula galay qolooyinkii asagu iyagu biilkan watay ee madaxweynaha waddanka Mareykanka iyo macnaha maxaa lahaa dimuqraatiska xisbigii ee biilkan watay ama sharcigan watay ayaa ruuxoodu isku noqdo yiri intaanu macquul maahan, intaanu waa macquul saan hala yeel. Marka waxbaa laga bedelay, waxaa laga bedelay lacagta maaha stimulus check, waxba laga bedelin lacagta caawimaada, waxba laga bedelin. Laakiin wax laga bedelay waxyaabo kale oo la socodsocday biilka ama sharciga la socodsocday. Tusaale kale waxaa kamid ah unemploymentiga lacagtooda in la kordhiya kamid ahayd. Tusaale kale oo $400 la gaarsiiyo, $400 waa la iska daayay, waxaa la yidhi $300 ha lagu haayo oo walba ay ahayd $300 iyo walba ahayd. Marka intoodii ha looga tag ayaa leedahay. Isbedela yaryar ayaa lagu sameeyey, kadibna cod ayay u qaadeen, wayna ansixiyeen. Konton iyo koodoodii way u cadeeyeen, saasaa lagu ansixiyey. Konton iyo koo cod ayay heshay ama biilku u helay. Marka maadaama wax yar laga bedelay uusan ahayn sidii ay kusoo ansixiyeen qolooyinka wakiiladu sidii kusoo ansixiyeen, maadaama aydan dibaa loogu celi doonaa insha allah haddii laadmo, kadibna adigu waxay qaadan doontaa wax yar, way u codayn doonaan, kadibna way soo ansixi doonaan ila kii horeba ayaga soo ansixiyey. Kadibna madaxweynaha ay saas ugu gudbi doontaa usbuucan gudihiisa, hadda bilaabanaya gudihiisa, meelahaas arbacada ama talaadada ama khamiista ayaa leeyahay. Kadib marka sidaa lagu ansixiyo insha allah haddii laadmo 20-ka bisha lacagtii ayaa lasoo diri doonaa ayaa leeyahay, hore ayaa hawshii loo geli doonaa insha allah haddii laadmo. Waa fahantiin soo maaha. Haddii aanan wixii si fiican u sharxin iga raali ahda asxaabay, wax yar haddaan dulmaro, lacagtii waa la ansixiyey, wax yar oo waxay u baahnaan doontaa cod inay u qaadaan golaha wakiilada ama aqalka wakiiladu. Markay codka u qaadaan oo ay soo ansixiyaan, hore way u ansixiyeen, laakiin isbedel yar oo lagu sameeyey insha allah haddii laadmo ayagana lagala tasha doonaa. Haddii kale igala ma tashanaya imaanaysa ma fahanti, ayaa iyagana lagala tashi doonaa oo la tusi doonaa insha allah haddii laadmo. Sidaad ogsoon tihiin Nancy Pelosi ah hogaamineysa aqalkaas waa aqal u badan democrats u badan. Marka lagama yaabo inay dib u celiyaan, waayo biilka ayaga iskale, sharciga ayaga iskale, ayaga soo propose gareeyey. Marka ayaguna waxay tahay ama macnaha maxaa lahaay sida uu yahay macnaha kutalagalku sida uu yahay inay soo ansixiyaan, madaxweynaha loo gudbiyo kadibna u saxiixo ayaan dhahay. Marka lacagta hadda waxay la taalaa, waxay u badan tahay 20-ka 21-ka meelahaas waxaa leeyahay jeega ugu horeeya waa la diri doonaa oo dadku way heli doonaa insha allah haddii laadmo. Okay, marka yaa helaya lacagta? Waxaa muhiima inaad aad muhiima runtii inaad ogaato yaa lacagta helaya. Waxaa lacagta helaya qofka shaqsiga ah ama singalka ah ee sameeyey lacag ka yar ama la-eg $75,000. Haddii aad samaysay adoo single ah ama macnaha maxaa lahay shaqsi ah, haddii aad samaysay 80,000 haddaad samaysay iyo ka badan haddaad samaysana, waxba ma helaysid. Qofka sameeyey 75 ilaa 80 sameeyey, lacagti waxbaa ka dhinmaaya, laakiin kamooda dhinmayso calashaan. Way fahanta soo maa? Oo calashaan ayagu qismo ama percentage gooniya 80%-70% ayay ugu dhufanaya. Laakiin markuu qofku 80 gaaro, waxba ma laha. Markuu single yahay ayaan ka hadlaya. Marka aadan single ahayn oo aad reer tahay ama laba qof oo wada joogta oo macnaha maxaa la isqabta ahaada ama ayagu caruurle ahaada ee lacagtoodu ka badato $160,000, waxaa leeyahay middle classka iyo low classka waad ka baxday, marka waxba kuma lihi lacagtaas. Waa difaan soo maa? Okay, marka
sidaas ayaanaysa insha allah haddii laadmo. Sidoo kale qodob xusid mudan ayaa wuxuu yahay, saad ogsoon tihiin waxaan fiidio hore ku sheegay ama biilka markii lasoo macnaha maxaale uu xanta ku jiray laga sheekeynaya, aan aniguna idiin soo gudbiya, waxay ahayd in qofka caadiga ah ee shaqeeya ee taxi ritaanki sameeyey ama file gareeyey taxigiisii inuu heli doono $1,400 caruurtuna ay $600 heli doonaan. Waxba kama jiraan sharci cusub ee la baasay, waxa weeyaan qofka caadiga ah macnaha maxaa laha $1,400 wa helaya, caruurtuna $1,400 ayay helaysaa. Marka haddii aad famil afar tihiin, tusaale oo kale hooyo aabe iyo laba caruur ah, hooyadii aabe waxay helayaan $1,400 min labadooduba min $1,400, caruurtuna min $1,400, marka waxay helayaan $1,800 lagu daray $1,800 lagu daray $1,800, waxay noqonaysaa $5,600. Family of four ayaan ka hadlaya, family of three $2,800 oo lagu daray $1,400 ilaa canugu waa $1,400, hooyadii aabihiina waa min $1,400, marka $2,800 plus four which is $4,200 insha allah dilaan ma 4,200 haddaad saddex qof tihiin, 4,200 okay insha allah dilaan saxaabi hadii wax kale soo kordhaan sharciyo kale soo kordhaan macnaha maxaa la sharciyada wadanka mareykanka wax anaga naqsay soo kordhaan insha allah dilaan sidoo kale waxaan ka hadli doonaa benefits badan ayaa sharciyan ku jira, waxa ku jira kala tusaale rental assistant ayaa ku jira, rental assistant waa section 8k, waxa ku jira food stamp ayaa ku jira, waxaas oo dhan waan fiirinayaa sharciga la pass gareeyey insha allah dilaan kadibna wixii annaga naga qusay soomaaliya sidaan uga faa'iidaysan karno dhanka waxbarashada ayaa ku jirta insha allah. Hadii la maxaa soo dhan waan la soo wadaagi doonaa, laakiin waxaan ka codsanayaa asxaabi inaad channel ku soo xirantaan. Videoska noocaana waxay ahayd in meel kasta lala maro, ma fahanteen? Marka insha allah hadii la idmo video sii share karay asxaabta la sii wadaaga, snapchatka kula sii wadaaga, meel kasta kula sii wadaaga, kheyr badan ayaan i dhaafay. Wixii dambe oo soo baxana insha allah hadii la maro waan la wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hayl maaminina inaad sii sheer garaysaan oo laag garaysaan, inaad laag garaysaa dad badan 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 ayay sii gaarsiinaysaa. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullah.